Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to our channel. And today it's just me and my mom, and we're gonna go get my allergy shots and go to Five Below. Hey! Stay tuned. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دبادة جنال كينا اني ايويل كيغا ما تصوصعنا وحاوصعنا دوكان كاللهي 5 بلو قبل دبادنا يسوي ديين دوكان كارت اني ميشان دكنا وكويا لا ادي ميشان دكنا يسوي جوجل قري هدو ان شاء الله الى هير هذا فير هدو اكتا هذا كويا الادي هذا في عيني وحول بويا لدوكان كسوا شن دولار يوحي كيرد كباس شن دولار اي حاين قونوين كان سروا لدى ماشي سروا واشن شن دولار فنان دوين كوا شن دولار أدي واشن دولار يوحي كير إسبشل هادات قبطت قبل تين إيجر إيه أو تأذي تصدحي تونجر أفري تونجر هادو صوبة حايان ماشا آذي وفي عن تهي وحاكيه اللي ساو حيالة في عن ما أهجس وحيالة خلقيس أسكح حون ما أهما يكبيض براش كايالو وحي وجيق لما مرسنا يايال رنج عجيا وبدنا يالا ساس إيتاهنا كلي شن دولار ما أها قال لو دولار إيه لكن دكانك ما يساب حاله ده عشان دوري وحي كير هدو إلى يرى ما كبدها موجودين وحان ودن هرت جيت كان نوع بلايا وانت صاحبك وجوت رنج عجيشان دولار لونا هاي وانكو علي قبل ده إن شاء الله بعد ده إذا سوده إن شاء الله كسرنا قندونا دكانك هدو إلى يرى هذا موجودين وحان وحي وجيل مرسنا ما كب هديهن كي عند على مرسنا هديهن وحي قبل اسكو قرحنا ان انت على كينه أنا أرتجيت كان أنا بأركب بكار وحان لقى جكذي إيوه فدي أنتو دحيسو سيد وسخذ عق إلاليه وأبو سوقة تحب الداس وحكى له هاي أنا بحاله هي أنا خدت كهرة كشيء كينجرن للكي عصب ذا هاي ما وقاقو ير ير إيه وحان رادنا كوب برس الجليه ما هاني شان دولار واي كوان سيدا وجدين لكن مرة بين وير ير يهين كان هتا سيد وير ير هاي شان دولار كل وحانا دم وحي قولي لغو شرحاي واي نالكا وانكس ويل كي يالو انو سوقا تحانكو دا اسكدا فهوي متك بريسك لحانكو سوقا دا ان شاء الله ميلا حانا دم وحي شرحان وحانا دم وحي قبلها قلقو دكو شرحانايين ايا ويلشا قيدا هانكو قرر حانكو دا جيكدا ساوقو في عاني ما مالين كرتد لكن يانيور اني اي جوكتا وحيا لحانا عاقد انا وي علان جنسا موغي اادو قرح بدا ياوارو انا متسوقتا وانكا سوتاقي وحيا لنالكيو sharaxaad miyams ilmaha iska jeclaayeen dhinaca waxyaalo waxyaalahi wax la suraayo dhan armaajooyin lagu organize gareynaayo dhan ana idin tusi doona maalin insha Allah gurigeey dhan armaajooyinkayga ana organize waayo kuwa geedahan aan isticmaalaa aan ku organize gareeya Walmart miyalas ma aqaan meesha ka jooga laakiin badanaa dukaankaana bii dhaw dukaankaana iska taga waan ka soo gataa oo ku organize gareysta guriga masha Allah bistooyinkan aad iyo aad u jeclaa ilmaha oo soo gadaa waa bistooyin yar yar ilmaha la exchange door laga daa markay kursiga ku fadhiyana TV fiisana aan kala aad u fiican ku eegay haystaan ma soo gadin laakiin waa idin tusaayay optionka hadii ilmo yar yar aqabtid waad dareemi kartaa meeshaan waxaa yaala wixii furo la suranayo kal dhanaayaala dad gabar qabtid oo teenager ku dhaa meeshaan ku dhax way ku dhax wareereysaa because waxyaala badan oo gabdhaha teenager ka loogu talgalay ayaa hadda soo kabaxayaan meeshaan uudayaalo uudkooda waa iska fiicnaay لكن waxay ku rabeen 4 xabo $1 ay ku rabeen 4 xabo ka soo gato oo simple iska ah markii koo waxaan sameeyay wixyaalay dhalina wada uriya midkan gadad midka kala aan kal ka sibaa hadan gadaal aan ga soo naqday laakiin muhammad ayaa meesha xayaal ku armaajooyinka haddii aan sheeg kala organize ana ku dhaa inta ka heli karta $3 way la organize meesha aan ku soo naqday 4 xabo ka qaatay $1 aan ka soo gato waa barweynaa ilaa ka heli doona in kale لكن دولار تري دكان كان أنا كفيان كذا دولار تري وحيالي سرقيس واي من قيمة في عنا ملها جيت كاس جيت عود كلو تلقى الهوسلو دقاي واي قشن كنا كتات ماشان واي كنا هدا جا المهاج جعلين فروزن بكريال فروزن يا لشان شن دولار بكريال قحل وعبايا لان وحيال تشارجر بحم حكا قال جي با بالكي الله تلقى لي لابتوب كنا لحق ليه chaajaro headphones yaal qaybiso waxaan oolin malahan ku dhahay $5 iyo wixii karaqiisan leway I mean ya diidaayo nalalayaalan ku TV dadka ku dhadhagsanaana yaalan ka musqusha lagu dhajiyo kan ki TV lagu wareejinay sariiraha meelaha suwaye ani baashas le barabebo waxaa kale oo yaala headphones yaal oo wireless ah like oo fiil dhan lahayn oo ilmaha mis dadka waaweyn ay gashan karaan ayaa la ay nooc ah oo hadan quality la wax oo iska raqiisan oo xun ma aha wiilkay meeshan charger oo inuu gato waxaan ku dhahay soo qaad charger $5 marabil walaan $5 lacagna uu haystaa baqilnimadiisa
But yeah, dan kana arkay geedka ka xaan rabay kaamirada keyga hor way iga dhumay kaas darteed la meesha u tagay. Midka buluuga marka hor soo qaadtay waan iska celiyay mid waxaan soo arkay madow ah midka madow waan soo gatay. Hadii u baahantahay waxyaalaha kaamirada iyo waxyaalahaas meesha soo laga helaa. Waad ka heli doontiin I hope dukaankan insha Allah du ilaahi raahdo. Waxaa kaloo yaala waxyaalihii ilmaha ku ciyaarayaan board game, slime. Maxaak jadido buwaagta wax lagu qorqorto oo gabdhaha loogu talgalay dhinacaan waxyaal wixii qalin ahaay wixii sticker ahaay wixii jeesta banaanka ilmaha ku ciyaarayeen ayaala $2 $3 $1 eh dhinacaan waxyaal play-doh-gaan dhan aa u jeedin waa $5 aan intaa ugu soo gadaa ilmaha waxay ahaayaan tooyaal tooy kama soo gada meeshaan laakiin waxyaalahaas kale waan ka gataa. Waxay ahaayeen yoga math, kan yoga oo aan ku sameeyay exercise ka meeshaan kasoo gatay, dhoocilaha waxooda, gabdhaha yaryariiska waxooda, ay ku ciyaarayeen, meesha Peppa Pig ayaalo, basketball ayaalo, football ayaalo. Adi waaba dukaan dhan oo kaala aragan ku dhahay oo fiican. Dollar Tree waa wuu dhaamaa. Ah, kan aadan geedihii kale. Wax la gelgelinaa wiilkay meeshaan cud urursanayaa. $3 geedaha oo cuud koos loo dhigaa dhinacaan oo ujeedin makeup ayaa la muraayada makeupka lagu masanayaa taalo makeup hal nooc leen ma aha makeupyo badan ayaa la kugu qab iska fiican kugu cheap ee kugu iska fiican ayaa la geedka cijiyaha lagu dhagsanayay cijiyaha oo fake ayaa la indo cool eyelashes eyeliner adiga wixii waxaan ku dhahay gabar isku qurxin lahayd wuu yaalaa oo iska jaban oo wax qaali ahayn fahmi hadda gabadhaada oo kale hadee meeka barbaranayso o kale meeshaan inaad keentid aad u aruurisid waa ku barbaran kartaa waxyaalahan oo dhan. Marka ana idinka le idin rabo inaan idin tutuso waxmaba saas ahma ka soo gadanin dhinacaan waxaa yaala wixii loogu talgalay musqusha geedkaasaan rabo inaan soo gato laakiin qaboob keliya u ahay waxaan rabo mid qaboob ee kulaal inaan soo gato. Ice bag ayaalo, face mask ayaalo, wixii lugaha lagu dhaqaayo ayaalo, wixii isku masaaj gareynaayo. Sidaa u jeedin. Marka waa kasaa aniga face mask waxaan dhan waa idin tutusay. Hadda waan soo baxnaa aniga wiilkayga insha Allah duu ilaahay yaraad gurigaan iska tageynaa. Qari caafimaad idin rajeeya. Hob inaa video aan ka heshiin. Hadda u baahantahay waxyaala saa camal ila soo socodsiiya. Bye!